سوون قبيلات نعب وأنه هرم مركز علوي يعني أذي أذ بهرم مركز علياي أذي أذ بوضع كان هرم الهرم ريو علياي لكن ما شعلي سقو إن هذه جد بدت كود عامة تذكرون كيف رحسين يوم مرت رحلي بكين مرة بس وحوله ده مدة دي لبعض السنة هي بركة هذه يمكن وتشوي سيدا أي مجال دي سبتش مرة بدت كوي دعينا يعني طريقة مرت بدت كوي كوي دعينا دركس مركا واحد أورن كلا وقف كقوله بالشديسة ستة وسبع جوس علي بلانتي وقاضي كدبي هدي وهل اللي هاي مكبوسيس نسكسر هذا ما أنت يمكن في الجاني مكدور شو الله ترتمي واحد من سنة سكواي مكترتمي يعني سكفر سنة يامبا ويا حبيب الملايين كيو سمير لا وياه ما يروان كتاجر سنة آخر كنا إن شاء الله هدو إلهي كقارسيو مدحيلهم كدورنا إن شاء الله هدو إلهي كقارسيو مدحيلهم كدورنا ما يركب حنا يهين مدو كسويسة ومدو كسويسة حكوها بنا نقص مدحيلها إن تمرد سمير ونقل أردو قام بود كيس وحكر جاي قروح بكر يو ما يربو كسب لعب وضيع ركين هير كقاري ومدحيلني أنا رجع مدحيلهم دورنا وحنا يهين ما يرموه الله عمري عفمت كقوديريو ده wax qabad ka siila walaal baan leeyahay kuwa kalena ku deedaan maayr ko kale aduub bastaq ko kale ma gaasay shan sano gaasay ma gaasay maayr u dhamaato de waan horta madax waan ninka ku saray madaxweyne wadanka noqday moogti maamula daacadnimo fara badan ay ka muuqato moogti daacadnimo waxaan halka ka sibot abka waafi waa application casri ah oo kaa qabtirayna si fudud u maamusho adeegyada maaliyadeed sida saad sahal efc plus xawaalada taaj iyo waliba bangigaaga iyo waliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi waa isku xiraha qurbo joogta iyo qaran joogta qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay raygooda ku aadan sida uu arkaan waxqabadka mayrka caasimada Cabdikariin Axmed Mooge waxaanay raygooda kala duwan ay ku sheegeen in ay jecel yihiin in maayirku uu noqdo madaxweyne sidoo kalena waxay sheegeen in goobaha qaar ay carabaabeen in ay fiicneyd in loo dhiibo isla markaasina wax ka bedel ku sameeyo sida uu horumariyay dawladda hoose iyo shaqooyinka ay hayso haddaba shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya mar kale waxay dhaadeen maayirka horta waxqabadkiisa koobaad ee aynu dii aragnay maartay maayirka noqday dadku way ka dhareegsan yihiin imaka inuu yahay nin hawshiisi loo igmaday si fiican uga soo baxay si fiican uu wadaa wallahi dadkuna ku faraxsan inuu maartay raali bay ka yimid mar walba subax wado iyo maartay muddadii labada sano iyo barka ahayd ee imka uu joogay sida ay magaaladu isu beddeshay mar walba dadku way u duceynayaan dariiqad martaba dadka ay u duceynayaan dadkaas marka waxaan oran karaa waa qofka qudhay bulshadiisa si toos ah wax ugu soo celiyay balanti uu qaaday ka dhabeeyay haddii la ilaahdo positionka labaad uu ku haboonaa muxuu noqon lahaa horta madaxweynuhu ku haboonaa haddii uu heli lahaa imaka position iska sarraxo hadda maanta xilligan imaka doorashada loo tartamayo position iska sarraxo oo maratay uu iska sarraxo hadduu helo madaxweynenimo isku sarraxo waxaan aaminsanahay kuwa imaka tartamaya inay iska fadhiisanayaanba waayo waa xabiib malaayiinkii Soomaaliland weeyaan marka taasi isweydiin ma leh laakiin maalintu ilaahay u qoray in position ummadiisa ku hoggaamin karo uu yimaado jawaab la arki doonaa qabyaaladan dadka ragaadisan waa laga reysanayaa maalintaas laga reysanayaa qabyaaladana bal hadda cid waliba ogaan doonta maalintu in makayna mooga madaxweyne noqdo halkaas qabyaalada laga bogsanayaa laakiin waxaan u baahan hadii madaxweynenimo isu soo taago inaan cid la tartamayso oo maanta Soomaaliland joogta ayna jirmaan xiqiraya taasan qiraya waana sida dad ilaahay ugu yeen wax warkayo weeyaan inter laaru labadaba in lagu daro waa in kaasi wuxuu qalba madaxweyne waxyaabada boqobta wadooyinka kamida iskuulada kamida anuu aan cudey anuu halka jigjigeer baan ugu cudey anuu markii la dooranay den ku salaysan maayo soo clan shama wax qabiil ku salaysan ma aragtidiisu waa wadanka hal horumariyo sida wadanka loo horumar lahaa weeyaan marka wasaarado badan oo ay kamid yihiin sida caafimaadka waxbarashada waxaas loo dhibi lahaa marka sida horumar sameeyo waa in kaasi isagu dadka ma aha oo kala xadada hadii xitaado shaqo siinayo wuxuu raadaa taxan soo fadhiista si dadkaas shaqo u helaan marka ninkan wax odhan lahayn madaxweynaha shan sano socda loo doorto xaqiiqaysadna laga daayo waa ninka wanaagsan oo Soomaaliya wadanka maba garanayaan marka loo eego maxay dhahay horumarkiisa wasiirada dheeraadka lagu daro waa ciyaaraha waxbarashada malaa maaliyadun bay kamid baadiya deegaanka wasiiradaha fadhiidka reemiga waxaas oo dhan loo dhiibay isaga si horumar ugu soo sameeyo horumar badan buu ku soo sameeyay marka waliba isagoo nin qabyaalada nacab wana horumarka jecel weeyaan aad iyo aad buu horumarka u jecel yahay aad iyo aad buu wadankeena loo horumariyo u jecel yahay laakiin ma jecel isagu in hadii jeer dib dadka u dhacaana malaayo markii la dooranayo isagu wuxuu kuma yiri ani qofkii qabiil lagu dooranayo waxay dooran buu yiri markaa ninkii aragtida igu dooranayo igu dooro adduunyadii taas ka dhacdaa cod wuxuu helay codka ugu badnaa buu helay siduu helayna waxay ahayd ideologies fikirkii waa misanaaba ahayd oo in wax qabiil aan lagu dooran baa markaa anuu ninkaa markaa wax loo dhigo ma garanayo wasaaradda qaar inay ku wareejiyaan baa premierada berri lagu wareejiyay
primaryadii wax fiican ka soo saaray in iskuulada dugsiyada sare lagu darweeyeen markaan wasaarada badan iyo loo dhibilaaso horumar badan u sameeyay isaguna iyo anigu ninkan maayirkaan Cabdikareen Axmed oo horta waa nin iyo umad jecelshahay wax fiican uu qabtay wadooyin buu sameeyay nadaafadii buu hagaajiyay bilcidii magaalada oo dhan ayuu 100% ka dhigay marka dadka 100% waxa ay leeyeen ninkan madaxweynaha ayuu noqonayaa oo dalka ba isaga madaxweyne ka noqonayo maamulaya marka waxay la tahay in ninkan adee anigu kulli meelo badan oo isku aragno caalamka qurbaha halka waan isku aragnay meelo badan oo isku aragnay wali uma tagin qaar baan waxa ugu tag weeydo waxaan ku dhiyo umada jecel oo dadku wax u qabto haduu umada wax u qabtayna daana waxba way qabtay marka waxa la yimaa madaxweynahaagii mustaqbalka Soomaaliland marka waxaan imikana wax ka qabiya dikoolinta ka qabiya u dhameyn doonaa step step ilaahayba subxaana wa taala ee cirkii dhulka adduunyadan wax ku dhisay 7 cisho hal kun faye kun ku dhisi lahaa marka step step waxay wadiisay markuu maayir ku shaqaysay soo gudbiyay dowladda hoose halkeeba ku fiican u dhiibi lahaa halkee ku fiican u dhiibi lahaa waxaan lahaa gabadha uur kale inta way walaa la sugayaa walaa baxaanayaa inta imaha waxay dhalaysa ma wiilba mise waa gabadh waxaan leeyahay maayir maayirka waxaan leeyahay umadu way ku sugaysaa umadu way ku sugaysaa waxaan ku habboonaa aniga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya noqdo maayirka wax qabadkiisa wallahi magaalada dee wuxuu ka bedelay iyo wax bedelkiisa iyo dee siduu magaalada u qurxiyay wallahi dee lama qiyaas karo halkan kuma qiyaas karo laakiin waxaan oran lahaa sida maayir mooge uu daacad u yahay uu dalka u qurxiyay dee madaxda kalena ha ku deedaan oo saa dalka ha u qurxiyaan baan oran lahaa waxaan leeyahay maayir mooge allaah cumriga caafimaadka ku dheereeyo dee wax qabadka sii laba laab baan leeyahay kuwa kalena ha ku deedaan ina mooge maayirkeena maayirkeena sharafta leh waan hambalyanaya mar kasta waan hambalyanaya wax kasta u qabto ku hambalyanaya gaar ahaan wadooyinkii bilicdii wax walba u hagaajiyay waxaan is leeyahay anigu raygayga markaan eego cabbiro nin aanu reer Hargeysana oo dhalinyarada Hargeysa ku nool baan ahay intii maayir soo baxaysay wixii intii la dooranay fooska lagu riday waan tagnaa waan codeynay ina moogana una codeyay dee wadooyinkii inaan oo aragtaa dee maayir dhaama oo la doortay oo dadku doorteen mid dhaama ina mooge wali ma arag waa ninkii wadanka u dhashay ordu qaama wadankiisa wuxuu ka dhigay qurux buu ka dhigay maayir buu ka soo bilaabay wadii arkay heerku gaaray waa madaxweyne anuu reegay madaxweyne aan dooran lahaa dadkan waxaan leeyahay shicibka waliba gaar ahaan dhalinyarta waa ina moogay u codeeya waliba gaar ahaan madaxweyne u soo sharaxa waxaan leeyahay maayir bulshada gaar ahaan shaqaalaha kula shaqeynaya inay haadaan qaar ka dambeeya oo wadooyinka si fiican u hagaajiya maaha in la dhoobo wadada la hagaajiyo in maadaama aad waa tagnay meeshood indhaha ku hayn kuwa soo dirtay hagaajinaya wadooyinka maadaama ay aad u adkeeyaan imka halka gargaar oo kale waad aragtaa way googoday dhinacna way sameeyeen imka ayan xalay bay u shubeen dhinacna oodii meeshii yarade doox yar la maray way shubeen qaybna waa go'antay waxaan leeyahay ka daba shaqee shaqaalahaaga ka daba shaqee oo dawladda hoose ka daba shaqo maayir gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka dambooyinka mid walba ka daba shaqee badana waxay badiyay u badiyay dadkeenu markay qofkii xilkiisa ka soo baxo gaar ahaan oo dhalinyarada way wadaa ninkan ma fahantay mina mooge cid walba waata xagga ilaahayna waa laga dooranaya xagga ilaahay qofan wuxuu ilaahay qof uu ilaahay dooran meel lama tago ma fahantay anigu waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliland waxay leedahay bari ilaa galbeed ina mooge waa taageersantay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadaan ka hadlo waxqabadka maayirka caasimadda Hargeysa horta waxqabad fara badan oo muuqda ayaa jira moogti sida wadooyinka kale sida wadooyinka kale haddana meelo badan baa jira moogti oo dhalin laa jira moogti fara badan ee jira waxaa ka mid ah wadooyinkiiba qayb la sabanayaa moogti haddana qayb waa haddana qayb aga boodaya marka wax wanaagsan haduu maayirka inuu moogti wadadii magaasa saa loo wada moogti wadadii meelaha liid baa la sameynayaa garaad baa la dhigayaa shub lama dhigay moogti haddana meesha waxaa wanaagsan in wixii stefstef socon moogti marka waxaa leeyahay maayirka waxaa leeyahay shaqaalahan waxaa leeyahay dowladda hoose ka shaqeynayay inaad meesha madax waaye moogti dowladda hoose madax waaye dabagal badan ku samey moogti oo fara badan ku samey oo aad u dabagal moogti sida shaqadu socoto dee shaqada inay ka muuqato dhalin fara badan ayaa muuqata moogti marka waxaa leeyahay xaqabad fara badan waad qabatee meelaha dhalilahan waxaa leeyahay tusku toosiyo adigu ummadda ku doorato ku soo egeysaay waa wax qabadka aad iyo aad muuqda ma leeyahay maayirka kale aduu mustaqbalka kale magasa 5 sano magasa ayuu magasa maayirnimo u dhamaato
أنا حلاه هشان سنة كده ما تو دواي نورت مدح وين نكوا سرير مدحين ودك نقطة موجت معمولة تعني مر فربضن أيك مقطع موجت تعني ما حلاه هلك سبوت روحان تيا كان وقت السلام يا ما يعطيك كده من مجا سيا جوري سديان كبا أقواري وحلاه حياة بدون ما سنتين أديك كلها بديان كبا سد أقروح بدلهم بقالي ده هركي ساعات مليح ده دينا يفتي ده بقى شغسان روحان تي أتن وحياة كير كير شغوا ما يركا aar maayir abdulkareen ahmed muge wuxuu ahaa maayirkii ugu codka badnaantii maayir soo maray magaalada arkiisa aar nahanti waanu u qalmaa inuu noqdo qofkii ugu horeeyay ee magaalada arkiisa bixdeeda ka shaqeeya aan ilaahay ka jahay siyaasiga iyo markaas kulisa deegaanka waan kala oran lahaa loo dhigo maayirka qaybta waxbarashada aad u muhiim ah waxbarashada Soomaaliland waxa ku biiskareysan tahay nolol bari hore dhacday filgirowde hadda waxbarashada dugsiga sare kale waxa lagu dhigay wax kamida nin Hitler leeyahay kale isla ruuxu ah ninkii adduunka kaalinta ka geystay dhigimta yuhuuddu daadinay sidoo kale Hitler navigator rag leeyahay meenaha ardaygan kursiga ku fadhiya fasalka fadhiya wuxuu doonayaa inuu bisha nolol soo socdo fasalkiina waxa lagu dhigay nolol dhamaatay marka waxyaalahan ololaha maayir xooga hasaaro dawladuna hawdhiya xukuumadduna hawdhiibto ba barashada ilaahanba aan sida ay imika u dhisay iskuulaadkii quruxda badnaa ee nadaafadoodu ugu shaqeeyay ciyaalkii raa oo ka farxiyay ilaaha ka farxiyaa waxa rajaynayaa insha Allah barashada dalka Soomaaliyana inuu ka dhigo mid quality leh oo ardayga nolosha saadiyeetiisa farxad aan faa'iisa in maayir Cabdikareen Axmed Muuga caasimadiisa wanaagsan buu wada hal wanaagsan ku jiraa isagoo muddo 3 sano ah jooga shaqadiisu aad bay u socotay oo furan tahay marka ma kala raad dawladda dhexe meel nooyay ku soo baxay oo aad ugu dhiib lahayd waxaan oran lahaa loo dhiib ninka wasaaradda ee horumarinta jidheedka sahawshiisa u balaarto waayo waa nin wadooyinkii magaalada caasimadda Hargeysa maadaama saw dhisay mas'uuliyadeeda wala saari karaa wadooyinka guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan marka tiisal markuu kasoo baxay Hargeysa qorxiyo waxaan u magacaabi lahaa wasiirka wasaaradda jidheedka si uu guud ahaan dalka iyo gobolada kalena wadooyinka caasimada kale ugu dhiso walaahi horta ninkaan magaadu maayirka soo dadaalaya waayo horta waxaan oran lahaa mad hore iga horeysay baa ayaa tiri marka waxaan leenahay aad iyo aad buu dadaalaya ilaahay ku anfaco ilaahay ku astiraayaan leenahay tii walaahi anigu waxaan oran lahaa ninkaas madaxweyne ayaan badan ugu dooran lahaa ninkaas wax kalaan raahan ku timaano magaraana dinigaas walaal ugu dhaafayba damaayir ugu dhaafayba ruuhaantii maayirku waa qof shakhsi wanaagsan oo aad iyo aad wanaagsan oo magaalada Hargeysa si wacan u qurxiyay meel ka saba laami qurux badan ka dhisay waxaan oran lahaa maayirka dowladda hoose halo soo raaciyo eenay een wakaaladda biyahana halo soo raaciyo oran lahaa maayirka dowladda hoose ruuhaantii maayirku shakhsi wanaagsan weeyaan madaxweyne u qalba markuu madaxweynaha een soo sharaxana استغل دورن دونا مدحوينو دورن دونا قبيله احمد يري سي بي تي في ارغيسا ما شاء الله سو دوادا لا جانقاد شركه تيليسوم محمل وحي كو دياريساي اديق انترنت كا اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سو كلا غولهين وا غوجي وا ايشا بليكتيدا انتو سو غدلنايو هذا البقم حجر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا ayaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121